السلام عليكم وإذن سلامي صاحب هذا خالقه كسر دوادة مقال كنا مانتا فضلا صاحب أديات نوع سنتا جنال كنو سبسكرايب جري أديات هوري نولي جرتي واتوما سنتا داوشاد مقالك شرف يو كرامة مقال كنو لاي جري ما سرت روناندي وحينو سميني عدين تاسي وكلاها جرافيك ديزاين يو فيديو إديتين روناندي دمان صاحب بدأ انتو ugu badan waxay soo codsadeen video editing ay soo codsadeen marka waxaan jeclaystay sidaas darteed inaan idin la wadaago video editing runtii video editing marka laga hadlayo sanadahan dambe aad ay ugu sareeyaan meelo fara badan ee aad ka maqashaa video editing editing ka video editing marka runtii marka video la edit gareenayo kaliya iska edit gareen maahan waa lagu kala duwan yahay maskaxdu way ku kala duwan tahay dadkana way ku kala sareeyaan oo waa lagu kala horeeyaa editingka marka dad qaar editka waxay iska maleeyaan kaliya in muuqaal la soo qaato cod la soo dul saaro balse ma ahan editingka intaas uu ka duwan yahay qofku uu ka editing fiican yahay ayuu ka muuqaal fiican yahay ayuuna ka tayo sareynaya marka waxaa loo baahan yahay haddii aad rabto inaad noqoto video editor inaad noqoto si professional inaad u noqoto oo aad barato dhammaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo video editingka muuqaalkani maanta waxaan kugu siin doonaa dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ama dhammaan qof walba muuqaal sameeya ah waxa uu u baahan yahay shayada soo socda waa laga maarmaan inuu isticmaalo qofka shayada soo socda runtii package-ka ama box-ka video editingka waxaan soo dhigi doonaa group Telegram-ka fadlan haddii aadan group Telegram-ka ku biirin waxaan soo dhigi doonaa qaybta comment-ka ugu horeeya ku biir halkaas ayaad ka helaysaa ayaadna kala soo degi kartaa dhammaan agabyada loo adeegsado video editingka runtii markaad muuqaal edit gareynayso waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan ku soo koobi doonaa tobanka shay ugu muhiimsan waxyaabo kale ayaa soo raaci kara oo qofka editingkiisa hab buu u samaystaa balse aniga editingkayga habkaan u sameeyo ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee qof walba editor ah ama basic ah ama intermediate ah inuu barta ay muhiim tahay ama ay khasab tahay ugu horeen background videos ugu horeen waa inuu qofka haystaa muuqaalo kuwaas oo ka dhiganayo background ama muuqaalada uu ku shaqaysanayo oo codka uu dul saaranayo iyo dhammaan waxyaabaha kale numberka labaad qofku waa inuu haystaa waxa loo yaqaano sound effect nice video editing and sound effects lahayn ma shaqeynayo okay midda saddexaad waa inuu qofka haystaa overlays waa muuqaalada waxyaabaha lagu soo darsado ee CapCut-ka markaad isticmaalayso qaybta balaaska ama muuqaalka inaad wax ku soo kordhiso midda afaraad qofku waa inuu haystaa wax loo yaqaano transitions muuqaalkaaga waa inuu leeyahay transitions waxa uu ka qayb qaadanayaa qurxinta muuqaaladaada runtii waxaan samayn doonaa isbarbardhig muuqaal ayaan idin tusi doonaa before iyo after sidoo kale noqday midda shanaad wuxuu u baahan yahay qofka textures waa inuu qofka haystaa textureska waxay qayb ka qaadanayaan qurxinta muuqaalkaaga midda lixaad waa inaad haysataa wax loo yaqaan green screens runtii cashar ayaan kasoo sameeyey habka looga saaran waad soo aragteen badanaa haddeer waxaa la adeegsadaa green screens ayadoo laga saarayo backgroundka cagaaran qodobka toddobaad icons wax loo yaqaan waa inaad la haysataa iconska waa waxyaabo sawir weeg oo balse emotions yar leh ama animations yar leh oo dhaqaaqaya oo waxyaabo oo wax ku tusinaya ama wax ku muujinaya number 8 music background qofku waa inuu haystaa music background number 9 emoji png waa inaad haysataa emojis kuwaasoo dadka dareenka aad muuqaalkaasi aad ku muujinayso emojiskaas waa inaad heshaa numberka 10aad waa inaad haysataa stickers asagan muhiim ayuu u yahay muuqaaladaada oo dadka wax badan ay ka fahmi karaan kulamaad muuqaalkaaga aad wax ku soo kordhiso intaas ayaa ugu muhiimsan tobankaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabo kalena way sii jiraan oo halkan lagu soo koobi karin balse intaas ka badan waxaad ka heli kartaa group Telegram-keena insha Allah linkiga Telegram-ka waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta comment-ga ugu horeeya fadlan ku soo biir Telegram group-ka si aad u hesho dhammaan agabyada loo adeegsado muuqaal samaynta okay waxaanu samayn doonaa haddeer isbarbardhig labadan muuqaal before iyo after 1 iyo 2 inaad u kala codaysin ayaan rabaa midka qurux badan 1 iyo 2 hadduu midka koowaad kula qurux badnaado kuwa aad commentiga ku soo qori doontaa hadduu midka labaad kula qurux badnaadana laba ayaad commentiga ku soo qori doontaa insha Allah okay marka muuqaalkan inuu like gareeyo saaxiibayaal haddeerna waxaad ku soo dhawaataan ama aad daawataan muuqaalkan We work on videos probably 3 to 4 months in advance, but before that, like there's an ideation where we brainstorm what they are for a month or two. So from start to when they get uploaded, it's probably like 1 to 2 months coming up with the idea, 3 to 4 months working on the idea, and then a couple weeks filming, and then like 3 weeks editing. So probably 5 months
from start to finish. 2 years ago, we were spending 100 grand a video. Now we're spending probably 1.5 million a video.